ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa jannalka dabagalka wararka waa 2/4 sanadka 2020 qodobada ugu waaweyn warka jannalka dabagalka wararka waxa kamid ah madaxweyne farmaajo oo caafis u fidiyay 148 maxbuuso ciidamo maqaaxi ku laayay 14 shacab ah oo isku dhiibay argagixisada shabaab waa imise diinta Soomaaliya laga cafiyay imise ayaana ku hartay xafiiska ra'iisul wasaare qeyre oo xaqiiqda shaaciyay saraakiil la toogtay iyo sanad ciidan oo laga burburiyay argagixisada shabaab geel mudug oo lagu wareejiyay 7 qof oo loo karantiilay COVID-19 wiil Soomaali ah oo noqday qofkii ugu da'da yaraa ee UK ugu dhinta coronavirus dalka Kenyana waxaa sii kordhaya tirada dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus qaybaha dambe warkeenana waxaan idinku soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan tirada dhimashada Mareykanka, Spain iyo UK oo korortay 24 saac ee la soo dhaafay intaas saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka jannalka dabagalka wararka hadii aad ku cusub tahay jannalkan ku soo biir oo subscribe sarkana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24 saac wararka halkan ku baahino qaybta hoose aan ugu wadaag aragtidaada muqaalka shirgareey oo loo wadaag saaxiibada kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee jannalka dabagalka wararka haatan aan idinku wareejiyo wariyaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan aad baad u maasantahay daawadayaal halkan waa jannalka dabagalka wararka haatan ku soo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan madaxweyne farmaajo ayaa caafis u fidiyay 148 maxbuus madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo xoojinaya dadaalada ku aadan ka hortaga cudurka corona ayaa caafis u fidiyay 148 maxbuus oo ku xukunaa dambiyo fudud madaxweynaha ayaa soo saaray xeerka caafinta xukumanayaashan kadib warbixin ku saabsan xaaladda maxaabiista dalka oo uu soo gudbiyay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka gariya qaan Suleyman Maxamed Maxamuud sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa faray taliska asluubta Soomaaliyeed oo kaashanaya wasaaradda gaadiidka in dadaal mug weyn geliyaan badqabka caafimaad ee maxaabiista ku jirta xabsiyada dalka si looga hortago halista caafimaad oo ay u nugul yihiin si waafaqsan qaabka qodobka 9-aad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu madaxweynaha xukumanayaasha u fidiyay caafis madaxweyne iyadoo la xaqiijiyay in dhammaantooda aysan u xukumanayn falal dambiyo culus ah caafiskan oo aan saameyn ku yeelan doonin xuquuqda madaniga ah waxaa fulin doona xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo la raacayo awaamiirta ku xusan xeerkan ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya geesta kalena ciidamo maqaayad ku laayay 14 qof oo shacab ah ayaa isku dhiibay Al-Shabaab wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Bay ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Koonfur Galbeed oo u goosteen Al-Shabaab kadib markii ay laayeen dad shacab ah ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dadka shacabka ah ee la laayay ay ku sugnaayeen goob maqaaxiya oo ku taala Diinsoor dadka la laayay waxa ay tiradoodu gaaraysay 14 qofood waxaana ku jira 2 ka tirsan ciidamada federaalka sidoo kalena dhaawac 3 ah ayaa jira ayuu yiri qof goob jooga ah oo ehelkiisana ay qayb ka noqdeen dadka geeriyooday sida la faansan yahay ciidamada falkan geystay waxa ilaalo u yihiin mid ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Diinsoor waxaana jira khilaaf siyaasadeed oo maalmahan jiray waxay dadka deegaanka og yihiin in khilaafka xoogan ee u dhexeeya guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku xigeenka degmada balse midkoodna kama uusan hadlin arrinkan dhacay iyo sababta ay ku timid wariye madax banaan oo ku sugan Diinsoor ayaa sheegay in ciidamadan ay weli isku horfadhiyaan magaalada xaaladana ay tahay mid kacsan waxa uuna sidoo kale qiray in guddoomiyaha degmada uu hoosta ka galay ciidamada Itoobiya weli Diinsoor waxaa laga dareemayaa hub aruursi waxaana la dareensan yahay dhinacyadan isku haya siyaasadda ay weli xal u arkaan in gacmaha la iskula tago madaxda maamulka Koonfur Galbeed ayaana ilaa iyo hadda wax war ah ka soo saarin dhibaatada loo geystay dadka shacabka iyo dirirta la sheegay in ay u dhexeyso labadaasi mas-uul dhanka kalena waa imise deynta Soomaaliya laga cafiyay imise ayaa ku hartay xaafiiska qeyre ayaana xaqiiqdaasi shaaciyay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa soo dhaweeyay go'aanka deeqbixiyaasha naadiga Baris ee dalalka uga cafiyeen 1.4 bilyan oo ka mid ahayd deyntii lagu lahaa dalkeena qoraalka ka soo baxa xafiiska qeyre ayaa sidoo kale lagu sheegay deynta sida rasmiga ah ilaa iyo hadda looga cafiyo Soomaaliya iyo tan ku hartay waxaa qoraalkan lagu sheegay in todobaadkii lasoo dhaafay hay'adaha dhaqaalaha caalamiga ah ee IFIS
ee dalkan ay ka cafiyeen 800 million, taasoo isku geyn lacagta laga cafiyay ilaa iyo hadda ka dhigaysa 2.23 billion oo dollar. Deynta horey loogu lahaa Soomaaliya waxay ahayd 5.2 billion oo dollar. Sidoo kale deeqbixiyaasha ayaa xubnahan ka ahayn naadigan oo ku buhobay Paris ayaa iyana ballan qaaday in ay Soomaaliya ka cafi doonaan deynta ay Soomaaliya ku leeyihiin, taas oo macnaheedu yahay in Soomaaliya laga cafiyay 67% ka mid ah deyntii lagu lahaa. Waxaa kale oo ay deeqbixiyaashu ballan qaadeen in ay deymahan oo dhan ama intooda badan ay ka cafi doonaan Soomaaliya marka ay Soomaaliya ka soo baxdo shuruudaha u harsan, taas oo qaadan doonta muddo 3 sano ah. Qoraalkan ayaa u muuqda mid ay dowladda Soomaaliya ugu dambeyn ku qirtay xaqiiqda deynta Soomaaliya oo muddo sheegaysay in laga wada cafiyay. Ra-iisul wasaaraha ayaana dalalkan uga mahad celiyay sida ay u garab istaageen dadaalada ay dowladda Soomaaliya dib ugu habeynayso nidaamka maaliyadeed iyo sida ay uga qayb qaateen xaqiijinta rajada shacabka Soomaaliya. Waa tallaabo taariikhi ah oo ka turjumaysa soo nooleynta qarannimadeena, isla markaasna guul u soo hoyatay qof walba oo Soomaali ah. Waa dadaal amiro dhal ah oo u baahan in la joogteeyo, ayuu yiri Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Sidoo kale Ra-iisul Wasaaraha ayaa bogaadiyay dadaalka ay hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer maamul goboleedba ku bixiyeen kamiro dhalinta arrinkan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka. Isaanad ciidan oo cusub Al-Shabaab ayaa looga burburiyey ajubooyinka saraakiil ayaana la dilay. Diyaarada dagaal ayaa waxa ay duqeymo xoogan ka geysteen degmooyinka tirsan gobolada jubooyinka, kuwaasi oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanna ka tirsan Al-Shabaab. Diyaaradahan ayaa duqeeyay degmooyinka Jilib iyo Bu'aale oo ka kala tirsan jubbada dhexe iyo jubbada hoose, waxaana duqeymahaasi lala beegsaday xarumo ay leeyihiin Al-Shabaab, sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya. Duqeynta hore ayaa ka dhacday goob lagu qeybinayo hub ay dhowaan keensadeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo ku taala degmada Jamaame, waxaana la soo wariyay in duqeyntaasi sababta dhimashada dhaawac iyo holac xoog leh oo ka kacay xeradii hubka lagu dhiibayay. Sidoo kale duqeynta labaad ayaa ka dhacday magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana la duqeeyay guryo ay degnaayeen xubno sarsaro ka tirsan Al-Shabaab, xarunta degmada saldhigga magaalada, iyadoona diyaaradaha duqeymaha waday ayaa gudaha magaalada ku daadiyeen ciidamo muddo kooban ka dagaalamay gudaha magaalada. Nin magaciisa lagu soo koobay Abu Anas oo ka tirsan madaxda amniyaadka Al-Shabaab ayaa ku jira dadkii lagu dilay duqeyntaasi, waxaana sidoo kale la dilay dagaalamayaal iyo xubno kale oo aan si rasmi ah loo ogeyn tiradooda. Qoraalka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Mareykanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo iska kaashanaya ciribtirka Al-Shabaab ay kaga guuleysteen in hoos loo dhigo khatartooda Soomaaliya. Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellada Hoose ayaa qayb ka ah goobaha ugu badan oo ciidamada Soomaaliya ee Mareykanka ay ka fuliyaan howlgallada ugu badan duqeymaha iyo kuwa gaadmada ah. Galmudugna waxaa lagu wareejiyay 7 qof oo loo karantiilay COVID-19. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa lagu wareejiyay 7 qof oo lagu karantiilay magaalada Garoowe sida ay ku dhawaaqeen guddiga ka hortaga faafitaanka caabuqa corona. Sida ay guddigan sheegeen, shaqsiyaadkan ayaa ka soo gudbay xaadka maamulka Soomaaliland, sidoo kalena 3 qofood ayaa la sheegay in lagu sii hayn doono magaalada Garoowe si ay u dhammaystaan muddada xilli huriska. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen in maamulka uu hogaamiye Axmed Cabdikaari Qorqor ay ku wareejiyeen maalintii ugu horeysay bishan 7 qofood. Wararka laga helayo Garoowe waxa ay sidoo kale cadeynayaan in deegaanada Puntland uusan ka jirin wax kiis ah oo la xiriira coronavirus, si la mid ah weli ma jirto wax kiis cusub ah oo la diiwaangeliyey. Shacabka Puntland waxaa lagu dhiirigeliyay in ay u hoggaansamaan awaamiirta xukuumadda ee lagu doonayo in lagu xakameeyo faafitaanka xanuunkan adduunyada dhibaatada ku haya ee corona. Dhinaca kalena, coronavirus wiil Soomaali ah oo noqday qofkii ugu da'da yaraa ee UK ugu dhinta cudurkaasi. Ismaaciil Maxamed Cabdiwahaab oo qoyskiisa ay degan yihiin Koonfurta London ayaa galinkii hore ee maalintii Isniinta ku geeriyooday cisbitaalka King's College. Waxaa la aaminsan yahay inuu noqday qofkii ugu da'da yaraa ee coronavirus ugu dhinta gudaha UK. Afhayeen waalid cisbitaalka ayaa sheegay in dhimashada wiilkan yar loo sababeeyay saameynta xanuunka corona, laakiin wax faahfaahin dheeri ah ma uusan bixin. In ka badan 1,790 qof ayaa UK ugu geeriyooday cudurkan loo bixiyay COVID-19-ka. Tirakoobkii ugu dambeeyay ayaa waxaa lagu sheegay in hal maalin gudaheeda ee dhimashada ku korortay 381 qof, taas oo ahayd tii ugu sareysay ilaa iyo hadda. Qoyska Ismaaciil oo bayaan ay soo saareen uu shaaciyay qof saaxiib la ah ayaa sheegay in ay musiibo weyn ku tahay geeridiisa.
waxay intaas ku dareen inuusan hore u qabin cudurro oo muuqday oo dhibaato ku ahaa caafimaadkiisa wixii ka horeeyay maalintii Jimcaha ee laga helay COVID-19-ka. Hal maalin ka hor xilligaasi ayaa cisbitaalka la sii dhigay kadib markii ay xaaladdiisa caafimaad isbedeshay. Eber dhibic 300 oo ka mid ah dadka ee calaamadaha cudurkan ka muuqdaan ayaa u baahan in cisbitaal la dhigo. Eber dhibic eber 600 oo ka mid ah dadkaasna way u dhintaan. Marka si kalena loo dhigo, 200,000 ee qof oo cudurkan uu ku dhaco iyagoo da'da wiilkaasi ah kama badbaadayaan, ayuu yiri qof saaxiib la qoyskan. Laakiin way dhacdaa sida haddaba akiiskan murugada badan ka muuqata. Qoyska Ismaaciil ayaa sheegay in wiilkooda ay cisbitaalka geeyeen markii ay ku arkeen calaamadaha xilligaasoo neysashada ee dhibaysay. Xaaladiisu way sii xumaatay ilaa uu kooma ka galay, ugu dambeyna nasiib daro waa uu geeriyooday, ayay dhaheen qoyskaasi. Qaybii dambe ayaanu ku sii siqeynaa daawadayaal Kenyana waxa ay tirada dadka uu ku dhacay coronavirus gaartay 81 ruux, iyo wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda Kenya la xiriira ayaanu eegaynaa. Tirada uu soo ritay cudurka coronavirus ee dalka Kenya ayaa gaartay 81 ruux, iyadoona 22 ruux laga helay cudurkan saacadii ugu dambeeyaysa yeeshay. Dowladda Kenya ayaa sheegaysa in xaaladda bukaanadan aysan halis ahayn marka laga reebo hal ruux oo xaaladiisu aysan wanaagsanayn. Wasiirka caafimaadka Kenya Mutahi Kagwa ayaa sheegay in dadka ugu dambeeyay ee laga helay cudurkan ay yihiin 13 qof oo rag ah, halka 9 ay yihiin haween. Ugu dambeyntiina COVID-19 tirada dhimashada ee Mareykanka, Spain iyo UK ayaa la sheegayaa in ay korortay 24 saacadood la soo dhaafay. Dowladaha Spain, boqortooyada Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa dhammaantooda soo sheegay tirada ugu badan ee dhimashada oo hal maalin tan iyo markii xanuunkan uu kasoo bilowday sanadkii hore ee dalweynaha Shiinaha. Dowladda Mareykanka ayaa diiwaan gelisay 4 dhimashada 884 qof, sida lagu sheegay xog ururinta jaamacadda Johannes Hopkins. Waxaa kale oo ay xaqiijisay in ka badan 213,000 oo kiis oo ah xanuunka COVID-19. Boqortooyada Ingiriiska ayaa diiwaan gelisay 4 in ka badan 563 qof oo dhimasho ah, taas oo Ra'iisul Wasaare Boris Johnson ku tilmaamay maalin murugo leh. Dalka Spain ayaa xaqiijiyay 864 qof oo dhimasho ah, 24 gisaac ee la soo dhaafay. Guud ahaan caalamka qiyaastii 933,000 ayaa laga helay xanuunkan, 193 qof ayaana kasoo kabsatay xanuunkan, ku dhawaad 47,000 oo qof ayaana u dhimatay cudurka coronavirus oo asal ahaan kasoo jeeda Shiinaha, waxa uuna soo bilowday sanadkii tagay ee 2019. Macadka Jarmalka ayaa sheegay in tirada kiisaska cudurka coronavirus ee la xaqiijiyay gudaha dalkaasi uu gaaray 73,522 qof, halka 872 qofna ay u dhinteen cudurkaas. Kiisaska ayaa kor uga kacay 6,156 qof marka loo eego talaadadii, halka tirada dhimashada ay kor u kacday 104 qof hal maalin oo keliya. Guud ahaan daawadayaal wanaagsan, warkii aad kala socoteen janalka dabagalka wararka, fadlan hadii aad nagu cusubtaa nagu soo biiro subscribe sar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helo wararka 24 gazaacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka uu soo noogu reeb muuqaalka shir gareey, waana kumaasantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen dabagalka wararka.